يزال كثيرا حلولا كما في الكون يدعولا بتعيد نور على وسار في أمان وسار في أمان يا ربي daawadayaal halka aan galabta mar kale sida tooska ah aan idin kala soo hadlayno waa markaska weyn Allah u naxariistay caalimkeena weynaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo siyaaradiisa silaatanaad ay ka dhacayso halkan galabta halkan waxa isugu yimid dariiqada qaadiriya gaar ahaan wiisiyada waxaa goobta galabta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqdii ajillada ahayd oo ka soo qayb qaadatay siyaarada maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa binicmati rabbika faxadid nicmada ilaahay in laga sheekeeyo waaye xadratullaahi oo noo soo socotay sheekhaynii Shacli Cabdulle ee jaliilka ahaa muddo bil ayay soo socotay ziyaara furkii maalin dhexdaas ayaan ka hadalnay maantana waxaan joognaa ikhtitaamkii iyo xadradii soo gebagabayntii weysiyada iyo caawa oo dhafarkii waxaa ilaahay mahadiisi ah oo ilaahay uga mahad celinaynaa si salaamo ah oo fiican oo farxad leh oo ay noogu dhammaatay inoogu soo gebagabowday maanta waa maalin aad iyo aad ay iskugu imaadeen dad ahlu fadaa'il ah dad ahlu baraka ah dad ahlu sharaf ah oo ilaahay iskugu keenay taas ayaa nicmo noogu filan axbaabi fillaah waxaa farxad noo weyn noo ah ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalnay ziyaarada sheekheena Abu Shacli Cabdulle faradiyallahu ta'ala anhu an jamii'i mashaayikhi wa usuli wa furuu'i Allah ka raali ahaade sheekha waxaa kaga filan dadka soo xaadiray ziyaartiisa ee soo tacdiimiyey yaa ku filan ilaahay qofka haddii mar uu jeclaado sida aayadiisa kale ku sugneed sayajcalu lahumur rahmaanu wuddan waaye galgaceel ayaa ummadda ilaahay u dhexgeliyey intaanoo dhan sheekha jaceylkiisay ku timid jaceylkaas oo sababay taqwada ilaahay uu siiyey sheekheena Abu Shacli Cabdulle wuxuu ahaa sheekh taqi ah maxaa tiri ahlu fadli ah caalim ah ilaahay idinka iska leh wuxuu ahaa sheekh oo محب الفقراء والمساكين جعل فقراء يا مساكين تاكلية وحوها شيخ الله كرال نقضي ومدى أقرقاره ما شاء الله وما أنت وحاسكوكو نمذي أهل الطريق لن وهبا عن كلام مغنين يعني أنت عن زيارة ويسعوتي بشان أنا يسعوتي زيارة دي شيخنا الشيخ علي عبد الله أنت عن أمته مخلوقه إدل سوقس بيي مجران أنت دياردي لواتن إسدادات يا هذا لتاجيهاي شيخ وهو من أهل الطريقة وين دينته وين وساقبتي أو سيدا ما تركيسان سيدا سومركم نولاينه سيدا يا شيخ أكتيس لو كل مجري هذه وحنا فرح سنة هاي أنا قلبت قوم جوجنا هاي زيارتي ولي إلهي عالم كها زاهد كها ناشر طريقها الشيخ علي عبد الله عمر زيارتي سينا ما أنت جوجنا أو أي بنابحي حضرة أن نحتاجنا هاي إله نوم هذا علينا وحن حسوسنا هاي وأنا ربع قلبته إلى هل كان كحسوسته حديث النبي عليه الصلاة والسلام قوم تحابوا بحب الله ما أدتك ما أنت ماشان سقوي مالين waxay ka mid tahay mubaasharaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha wuxuu noo sheegay inay isugu tagayaan dadka ilaahay dartii isu jeclaaday oo ilaahay maxabadiisa daraaddeed isugu yimaadeen calaa manaabiri min nuur yaqbiduhum alambiyaa washuhadaa iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam jannatul firdaws allah hageeyo dembigiisa allah ha dhaafo dembiga waalidkiisa waxa uu qabtay ummad badan oo wax u taray khayr allah siiyo jannatul firdaws حتى ستمدنا كل جيل حتى ستمدي أو زيارة ستمدي كل غير كل الله ودعو
وحسو سيارة شيخ علي عبد الله وعمر كر الله ودقو الله عفيو دنبي داف الله سيو وداد كيسد الله ومسكنا الشيخ جراء أو شيخ محي الدين شيخ علي أو عبد الله عمره كر الله كدقو إلهي ذكي ما شاء الله وحقو فرحسنا هاي زيارة لاتني سيادات شيخين عالم كهاي شيخ علي عبد الله عمر افتتاح عيدنا كسوقيب قلا ما انت اللي ختمه وبنا بحيدنا كسوقيب قلا فرحت اي تاي شيخين صاحب السجاده شيخ جريش علي عبد الله عمر صلى الله عليه وسلم زياره الله كدغا هذا بالله التوفيق عبد الله سياد مركز كوين شيخ علي عبد الله هويك دينته تي في مقالة مقديش